dhageystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka kusoo dhawaada warka habeennimo calan sida media fadlan haddaan ugu cusubtahay subscribe saar gombeelka furudaawo wararkii ugu dambeeyay waa habeennimo jumca soo galaysa qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo soo iibsaday gaadiid dagaal iyo hub aad u fara badan sidoo kale musharax abshir feero oo gebi ahaanba boorarkiisa ka aruursaday magaalada muqdisho waxa uuna sheegay in farmaajo uu dalka afgembi ku qabsaday aan ku horreeyay hogaamiyaha xisbiga wadajir cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa la sheegay inuu soo iibsaday gaadiid dagaal iyo hub aad u fara badan oo uu isku difaaco sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ahi xog ay heshay warbaahinta ayaa tilmaamaysa in musharax cabdiraxmaan cabdishakuur warsame uu soo iibsaday gaadiid gaaraya ilaa 8 gaari kuwa dagaalka ahi iyadoo ay horey u yiileen gaadiid dagaal oo aad u fara badan sidoo kale xogta ayaa tilmaamaysa in cabdiraxmaan cabdishakuur warsame uu soo iibsaday hub u badan BKM7ka iyo qoryaha dhashiikaha ah ee gaadiidka la saaro iyo hubka fudud arrimahani ayaa ka dambeeyey kadib markii ay magaalada muqdisho gashay xaalad amni hubanti la'aan ahay taas oo ka dhalatay murunka doorashada soomaaliya lagana cabsi qabo in dowladda farmaajo ay weerar ku soo qaado mucaaradka muqdisho cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo ka mid ah musharaxiinta mucaaradka kuwa ugu cadcad ayaa sidoo kale waxa uu ugu horreeyaa siyaasiyiinta hawiye ee diidan muddo kororsiga sharci darrada ah ee uu wado madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo weli magaalada muqdisho waxaa ka jiro dhadhaqaaqyo ciidan oo ka dhan ah dowladda federaalka soomaaliya iyadoo aysan jirin wax dadaallo ahi oo socda isla markaasina lagu raadinayo xalka doorashooyinka soomaaliya si kastaba ha ahaatee musharaxiinta ku sugan gudaha magaalada muqdisho ayaa difaac culus ka galay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee weli isku dhejinaya kursiga filla soomaaliya dhinaca kale musharax madaxweyne abshir feero ayaa gebi ahaanba dejiyey boorarkiisii musharaxnimo ee ka taagnaa magaalada muqdisho markii uu arkay in dalka la geliyey mugdi laguna tumanayo xuquuqda dadkeenna iyo dastuurka dalka lana burburinayo rajadii laga qabay in soomaaliya ay mar kale cagaheeda ku istaagto madaxweynihii hore ee waqtigiisu ka idlaaday ee farmaajo iyo xulufadiisa sida itoobiya iyo eriteriya waxay abaabusheen afgembi ciidamaysan kuna afduubteen shacabkeennii dhulkii hooyo iyo rajadii nabadeed ee u soo ifaysay dadkayga ayuu yidhi musharax abshir feero ayaa yidhi waxaan soo celin doonaa boorarkayga marka uu ka baxo waddanka ninka afgembiga ku haysta ee digteetarka ahi ee farmaajo isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi haddii qof soomaali ah lagu waxyeeleeyo ama uu ku daato dhiig soomaaliyeed afgembigaani waxaan la tiigsan doonaa awooddayda oo idil waxaana la tegi doonaa maxkamadaha caalamiga ah iyo hay-adaha xuquuqul insaanka ilaa aan ku hubsado inaan marino waajibkooda dhammaan musharaxiinta siyaasiyiinta iyo bulshada waxaan ugu baaqayaa in ay ka fogaadaan dagaalka ay raadinayaan digteetarada saddex geesoodka ahi ee weerarka ku soo qaaday dadkeenna dalkeenna iyo calankeenna ayuu yidhi musharax abshir feero si kastaba ha ahaatee waxaa halkaasi ka cad in gebi ahaanba magaalada muqdisho ay qalabkooda ka aruursanayaan qof kasta oo rajo ka qabay inuu u tartamo xilka madaxtinimada soomaaliya dhinaca kale dowladda soomaaliya oo digniin ka soo saartay qorshaha ay sheegtay inay wadaan jabuuti iyo kenya dowladda federaalk soomaaliya ayaa goor dhaweed soo saartay digniin culus oo ku socota dalalka jabuuti iyo kenya oo ay ku eedaysay xadgudub iyo faragelin ka dhan ah arrimaha gudaha dalka siyaayaha wasiirka warfaafinta soomaaliya cismaan dube oo warbaahinta dowladda ka soo muuqday ayaa sheegay in dowladda waqtigeedu dhammaaday aysan marnaba aqbalaynin in la farageliyo go'aamada ka soo baxa midowda afrika ee ku aadan xaaladda dalka taas oo uu sheegay inay wadaan jabuuti iyo dalkaasi kenya dowladda waxay ka digaysaa xogaha xasaasiga ah ee hordhaca ah ee xaqiijinaya in dowladda kenya iyo jabuuti ay ka dhex wadaan olole diblomaasiyadeed oo xubnaha guddiga amniga iyo nabadda afrika kaga dhaadhicinayaan soo jeedin qodobo ay rabaan in lagu daro qoraalka la doonayo in uu soo saaro guddiga amniga iyo nabadda midowda afrika sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in marnaba aysan aqbalaynin dowladda waqtigeedu dhammaaday in meesha laga saaro qaraarkii golaha shacabka uu muddo kororsi ugu sameeyey farmaajo kaasi oo ugu sii daray xiisadda doorashada dube ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday uu midowda afrika u gudbiyey in iyada oo la meel marinayo qaraarkii golaha shacabka la dhammeeyo khilaafka doorashada ee ka dhex ololsan dhinacyada isku haya siyaasadda dalka si kastaba ha ahaatee madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo ayaa maalinba maalinta ka dambaysa waxa uu dareemayaa cadaadis iyo culays aad u fara badan irid walbana waa ay ka soo xirmaysaa fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media war culus beesha caalamka oo farmaajo ku cadaadinaysa inuu gebi ahaanba iscasilo ama uu ku laabto teendhadii afisyoone madaxweynaha muddexileedkiisa dhammaaday ee soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa la sheegay in la saaray cadaadiskii ugu cuslaa abid ee dhinaca beesha caalamka iyadoo shirar gaargaar ahi
oo laga yeeshay xaaladda Soomaaliya laga soo saaray dhowr qodob oo ay heshay calansida media ayaa sheegaysa in xubno sarsare oo ka tirsan qaramada midoobay midowga Yurub midowga Afrika dawladda Mareykanka iyo UK ay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo hor dhigeen laba qodob oo kala ah kow in uu dib ugu laabto shirkii looga hadlayay arrimaha doorashada Soomaaliya ee tendada Afisione isla markaasina uu xaliyo khilaafka doorashada Soomaaliya laba in uu iscasilo haddii uu diido ku laabashada shirka ama uu xalin waayo muranka doorashada Soomaaliya oo gaaray heerkii ugu cuslaa abid warar ay heshay calansida media ayaa tilmaamaya in madaxweynaha waqtigiisa dhamaada farmaajo uu saaran yahay culays xooggan oo dhanka dibadda ahi sidoo kale xogta ayaa sheegaysa in si isdaba joog ahi ay ula soo xiriirayaan wakiilada beesha caalamka ee dalalka Mareykanka UK iyo Faransa iyo ururada caalami ahi ee taageersan Soomaaliya kulankii golaha ammaanka ee qaramada midoobay xalay ka yeesheen arrimaha Soomaaliya ayaa madaxweynaha waqtigiisa dhamaada farmaajo waxaa loo jeediyey saddex qodob kuwaasi oo kale ah kow in dowladda iyo maamulada dalka ay ku laabtaan shirkii Afisione laba in la dhaqan geliyo heshiiskii 17 September ee doorashada Soomaaliya saddex iyo in la saxiixo is-afgaradkii guddiga baydhabo ee lagu gaaray 16 Febraayo ee sanadkani kaas oo ku aadan doorashada Soomaaliya madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo ayaa lagu soo warramayaa inuu weli ka dhaga adeegayo inuu ka laabto muddo kororsigii mana cadda sida ay xaaladdu ku dhammaan doonto si kastaba ha ahaatee beesha caalamka ayaa cadaadis xooggan ku saaraysa madaxweynaha farmaajo haddu intaasi samay waayo in uu gabi ahaanba iscasilo dhinaca kale maamulka Puntland oo go'aan adag ka qaadatay doorashada Soomaaliya todoba qodobna soo saartay kow dowladda Puntland ee Soomaaliya ma aqoonsana tilaabadii sharci darrada ahayd ee golaha shacabka federaalka ee tobanaad ee muddo xileedkoodu dhammaaday ku meel mariyeen waxay ugu yeereen xeerka jiheynta doorashada iyo muddo kororsigii hay-adaha federaalka ee dastuuriga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya laba dowladda Puntland waxay caddaynaysaa in heshiiskii 17 September uu yahay hannaanka keliya ee heshiis lagu yahay si loo qabto doorasho federaal ahi iyadoo la xalinayo caqabadaha hortaagan fulinta heshiiska si loo gaaro doorasho si nabad ahi wada ogolna ah saddex dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa saxiixayaashii heshiiskii 17 September 2020 saamilayda siyaasadda iyo wakiilada beesha caalamka ee daneeya horumarka siyaasadda Soomaaliya in miiska wada hadalka lagu soo noqdo sida ugu dhaqsaha badan si loo soo afjaro xaaladda hubanti la'aanta ah ee dowladeed loogana hortago qalqal amni iyo burbur dowladnimo afar haddii ay dhici weydo in dib loogu soo laabto miiska wada hadalka dowladda Puntland iyadoo ka duuleysa go'aanadii shirweynihii Puntland ee 17 Maarso 2020 waxay ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba la wadaagi doontaa tilaabada ku habboon ee la qaadi karo si loo badbaadiyo masiirka dowladnimo dhiska Soomaaliya iyo danaha gaar ahaaneed ee dowladda iyo shacabka Puntland shan dowladda Puntland waxay dadka Soomaaliyeed ugu yeereysaa in la ilaaliyo midnimada wadajirka lana badbaadiyo mabaadi'da geeddi-socodka dowladnimo dhiska Soomaaliya ee ku dhisan hannaanka federaalka ah iyo dimuqraadiyadda lix dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa shacabka Puntland in ay ilaaliyaan midnimadooda dastuuriga ah amniga iyo xasiloonida Puntland dowladda Puntland waxay tilaabo sharci waafaqsan ka qaadaysaa cid kasta oo isku dayda in ay xasilooni darro ka abuurto Puntland toddoba dowladda Puntland waxay soo dhaweynaysaa cid kasta oo ka qayb qaadanaysa xal u helidda xaaladda cakiran ee ka jirta Soomaaliya calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid